saaxiibada qiimiga badan oo ku soo dhawaada muuqaalka xigeeyay IM252. Waayaheena nololeed waxaa ku jira dhacdooyin iska soo horjeeda oo ay tahay in aan meel ku qoranno farxad, murugo, xumaan iyo samaanba. Waxay la tahay in badankeen aan leenahay xusuus qor ka kooban buug iyo qalin. Waxaanse muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa barnaamij aad ka dhigan karto xusuus qorkaaga adigoo weliba xusuustaada u kaydsanaya sawir ahaan iyo qoraal ahaanba. Hana ka walwalin nooca telefoonkaaga, waayo barnaamijkan si isku mida ayaad ugu adeegsan kartaa iPhone iyo Androidba. Haddii aad danaynayso qorista xusuustaada, tijaabi barnaamijkan aan kuu faahfaahin doono isu soo laabadkeena kadib. Haddii aad danaynayso in aad soo degsato barnaamijkan xusuus qorka ah, keliya gal Play Store-ka haddii aad adeegsanayso telefoon Android ah sida Samsung oo kale, ama gal App Store-ka haddii aad adeegsanayso iPhone ama iPad, kadibna ku qor Google Keep. Barnaamijkan ayaa kuu soo baxaya, isagaa soo degso. Marka aad furato, waxaa qasaba in aad leedahay cinwaan Gmail ah oo aad ku kaydsato barnaamijkan xusuus qorka ah. Waayo, haddii aad doonto in aad mar kale xusuusyadaadii ama qoraaladaadii dib u hesho, cinwaankaas ayaad gelinaysaa oo sidaas ayay qoraaladaadii hore kugu soo baxayaan. Shanta nooc ayaad u kaydsan kartaa waxa aad doonto in aad kaydsato. 1. In aad qoraal fudud samaysato ood cinwaanka halkan ku qorto, qoraalka aad samaynaysana halkan kale ku qorto. Si aad u safgaraysatana, keliya dib u laabo oo waakaa ku kaydsamay. 2. In aad samayso qoraal taxane ah oo aad uga faa'iidaysato in aad liis qorato, kadibna mid kaad ka dhammaataba sax saarto si aad ogaato inta ku harsan qabashadooda. Tusaale, haddii aad suuqa ka soo adeeganayso, qoro walxaha guud ahaan aad soo iibsan doonayso, kadibna mid kaad iibsataba sax saar si aad ogaato inta ku harsan iibsigooda. 3. In aad u kaydsato qoraal gacmeed sida buug aad wax ku qorayso oo kale. Tani waxay aad u fiican tahay haddii uu telefoonkaaga ama laptopkaaga leeyahay qalin aad ku qori karto shaashadda. Haddii aad doontana, gacantaada ayaad ku qori kartaa. Qoraalkaaga waad qurxin kartaa adigoo beddelaya qalinka, midabada, hadba tiraya meesha xumaata. Keliya waa arrin ku xiran hal abuurkaaga iyo farshaxnimada qoraalkaaga. 4. Haddii aad tusaale gaari kaxaynayso ama aadan gacmahaaga u adeegsan karin qoraalka, isagoon u yeeri ha kuu qoree qormada. Taabo calaamadan mikrofoonka ah, una yeeri wax lagu qoraayo, isagaaba diyaar u ah in uu kuu qoree. Remember to analyze the collected data. Waxaanse ka xumahay in aadan af Soomaali u yeerin karin oo ay tahay in aad English taqaan oo aad u yeerin karto. 5. Sawir ayaad kaydsan kartaa haddii aad doonto. Haddii aad sawir cusub qaadayso, halkan taabo. Haddii aad sawir hore kuu kaydsanaa adeegsanaysana, halkan kale taabo. Xulo sawirka, kadibna qoraalka aad raacin lahayd ku qoro. Haddii aad sawirka keliya ku kaydsanaysana, falaarta dib u laabashada taabo waa kaa kuu kaydsanay. Bal haddeer aan kuu tilmaamo waxyaabaha kale ee muhiimka ah ee ay tahay in aad barnaamijkan ka ogaato. Marka aad qoraal samaynayso, si aad midabka uga beddesho, halkan tag. Kana xulo midabka aad jeceshahay. Sidaa ayaad qoraalkan uga suuci kartaa qoraaladaada kale ee aad kaydsatay. Haddii aad qoraalkan u dirayso qof kale, halkan send ka xulo, una dir. Haddii aad qoraalkaaga email kula wadaagayso qof kale, halkan collaborator dooro. Emailka aad la wadaagayso halkan geli, marka aad save dhahdo, waxa qofkaas u dhacaya email dhahaya, hebel waxa uu kula soo wadaagay qoraal. Sidan oo kale, ayaad hoos ugu arki kartaa dadka aad la wadaagtay. Haddii aad doonto in aad ka saartana, qofkaas xulo, kadibna calaamadan taabo, save garee, waad ka saartay hadda. Qoraalka aad doonto in aad qoraaladaada ka dhexraadisana, halkan ku qor si aad uga dhexraadiso guud ahaan qoraalada ku kaydsan. Haddii aad doonto in aad qoraalkan soo xusuusato waqti gaar ah, halkan tag. Kana xulo waqtiga aad jeclaan lahayd in lagu soo xusuusiyo. Gambaleel ayaa kuu soo dhacaya markii la gaaro waqtiga aad xusuusinta u dooratay. Haddii aad doonto in aad tirto qormo iswadata, fartaada ku hay midka aad tirayso. Halkan ka xulo delete. Haddii aad kayd gelinayso oo aad halkan ka saaraysana, dooro archive. Waxaa markaas qoraalkan lagu gelinayaa kaydka oo ah halkan.
وانا laga saaraya qaybta hore oo ay qoraaladaada ka soo muuqdeen si aysan kaaga qasin. Halkan trash waxa ku jira qoraalada aad tirtay oo idil. Haddii aad toos u tirayso, kaliya fartaada ku hay midka aad doonto in aadan mar dambe helin. Halkan ka xulo delete forever. Haddii aad soo ceshanaysan calaamadan dooro, ogowna 7 maalin kaliya ayaad haysataa si aad u soo ceshato qoraalada aad tirtay ee trashka ku jira. 7 maalin kadibna waa la tirayaa qoraal kasta oo trashka ku jira. Qoraalka aad danaynayso in aad mar kasta adeegsato kor ayaad soo saaran kartaa adigoo dooranaya, kadibna calaamadan binka ka xulanaya. Haddii uu calaamadan binka leeyahay, kor ayuu saarnaanayaa mar kasta oo qoraalada cusub ee aad kaydisana hoostiis ayay marayaan. Si aad u beddesho qaabka ay u muuqdaan qoraaladaada, halkan dooro. Marna sidan ay u muuqanayaan liis ahaan, marna sidan kale oo isdhinacyaalka ah. Ugu dambeyn, aan kuu sheego mar kale in barnaamijkan aad ka heli karto App Store-ka Apple iyo Play Store-ka Android, iyo weliba kombiyuutarkaaga. Si aad kombiyuutarka uga gashana, keliya gal bogga ah keep.google.com oo cinwaankaaga geli, sidaasna ku hel qoraaladaadii aad ka soo gelisay mobaylkaaga ama meel kaleba. Meelaha u kulliito barnaamijkan waxaa ka mid ah in aan la gelin karin video iyo sawir ka weyn 10 megabyte. Si aad u soo degsato barnaamijkan iPhone iyo Android-ba, fiiri qaybta qoraalka muuqaalka la socda, halkaasna kala soo deg. Haddii aad ka faa'iiday muuqaalkan, ha ilaawin inaad like saarto, subscribe garaystana channel-kan, oo aad waliba gambaleelka taabato si lagu soo ogeysiiyo mar kasta oo aan muuqaal cusub soo dhigo. Waad ku mahadsantaa waqtigaad ku bixisay daawashada muuqaalkan. Waxaa noo ballana muuqaalka xigay adigoo faraxsan insha Allah. Guulayso.